daawadayaal halkan maanta waxaa ka soo degaya oo la filaya mar dhow inuu dhan soo gaaro jilaagii weynaa marna fanaankeena oo showgii qarniga ku dhigi doona Nairobi sanadkii tagay ayuu ka dabageyn doonaa heesa la yaab loo soo wadaa waliba iyo majaajilooyin kalena wuu noo soo wadaa wuxuu ka imaan doonaa caasimadii weyneed ee halkaas iyo ijaarac buu ka imaan doonaa waxaana loo sheegay inuu soo mari doono dhinacaas iyo Gaarisana soo mari doono ay fanaaniin badanna halkaa waliba la socdaan waan arki doonaa daawadayaasheeda ayaan siinaynaa ku soo dhoweyn iyo garoonka magaciisa la yiraahdo dhinacaas iyo hee Farxaan Cali waa loogu magacdaray garoonka maanta ka soo degi doono mar dhow wuuna soo gaari doonaa majaajilaystaha waa sugaynaa asagaan qoraxda u taagannahay laakiin daawadayaasha ayaan jeclahay inay marka hore ciddii halkaa u taagan yihiin qabowga u taagan yihiin dhaxanta u taagan yihiin inay noo sheegaan ayaan rajaynayaa midmid ayaana isku dul taagi doonaa marka dareenkooda iyo magacyadooda ayaan noo sheegay magaca magacayga malab kushinada waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo dhoweynayo shaatabidaare majaajilaystaha weyn marna fanaanka shaatabidaare waxaa leenaa soo dhowo gacan furan fanaanka weyn yaad soo dhoweynaysaa fanaanka weyn shaatabidaare aad ugu faraxsanahay soo dhowo kuleeyahay maasha allah yaad soo dhoweynaysaa halkan waxaan u taaganahay aan doonayo inaan kusoo dhoweyno fanaanka weyn shaatabidaar waxaan doonayaa ninka ugu horeeya bacda u qabtay inaan noqdo anigu soomaad maqli jiray bacda u qabtay ninkaas ninka bacda u qabanaya waa aniga saacadda laga bilaabo soo dhoweynayo soo dhoweynaya wani xidig baa laga baxay sabinka maxay isleeda tani iyo habeenka waxaan leeyahay wani xidig soomaad maqli jiray laga baxo afar geesna lagu daran leh assalaamu calaykum waxtu barakaatu aniga hadho la yaray waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay shaatabidaare fanaankeena oo maantan loo sheegay inuu qaban doono show qaali aad waxaan rajaynayaa inaan ka qayb gali doono aniga iyo taageerayaasha kale anigoo libanburaare oo london ka imaaday london ka imaaday sasdaroodeed haddana waxaan rabaa saaxiibkii qaaligaan soo dhawey rabaa wax kale maahan saaxiiboo soo dhawo soo dhawaan dhihiraa wax kale ma dhihi lahayn ma gartaa magacaaga maasha allah deeqad laki ya la yidhahaa oo ku magac dheera deeq laki waxaan soo dhoweynaynaa fanaankeena shaatabidaare aan soo dhoweyna marna naga qosli siiyo marna fanaankeena waw waad u jeedaan daawadayaal waa soo dhow yahay asagaa la soo dhoweynayaa taariikhda uu fanka dhigi doono halka ayo ijaaru ka imaan doonaa mar dhow uu soo geli doonaa sida la filayo diyaaraduba hadday soo caga dhiganaysaa kaameramaanka na soo raaca annaga iyo kaamiradaba na soo raaca wanaka waa yahay waa kanuu la socdaa waa kan waa kan waa soo dhoweynaynaa waaya waayahay aan aragno qofka ka soo dega haye ninka bacda u qabanayaa sooniga ma ha waayahay daawadayaal waa kan hadduu soo deganayaa gaarigaana sida waa diyaaraddaana sida aan idhaahdo raalli ahaada warkaarbal waa qarqarne adaa lagu sugayay alfanaane adaa lagu sugayay dadka salaaka naga soo jabay mog dadka salaan marka hore soo tihiin gacanta la saar soo dadkii shaqada ka qayb gali lahaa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 a
أنا مرضى محاوسة تجوز. أنا دكتور شوف أنا هذا ضد وقت دكتور شيء.
هذا كلام بس أنا عيبين بطن باشاك أنت كأنه هذا يكسوك يعني مدرن يكسوك يعني تطلع هذا محمد صدق مكان يكسوك يعني مدرن مدرن لقيا مدرن مدرن لقيا ما شاء الله بدر وقسلام ها وسأتي وانك سوور بيرمين كلك جوان أبي قدر يكسوك ويني سوور أنت لا جالس بركي واقف سوور لك جلا سلفي لك كلك جلا وسوبل دعيا وانعاي سير بادي واي ولي اسمه ها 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 صور ها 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 ماشي انت ما ماشي ها هو هولك وانا لي قبتي انا ديك عرفني لسه قلا واحد قشا صور كلا قلا سيلفي هاي ولا قاسي وانا حاصلاني حاصلاني يا ما حاصلك انا كانبل خاص قاوي انا خاص قاوي واتل مع معك سينيا فديش وراده ابو هاي انا وحا لا يابانايبا حقا هاي وقرقرسنت هاي هذو كلا قلا اساتا وقرقر يساوي كيري نيكا بحالي ويدسا يسوي بعد أن نخوق وانا نبعده سوى مقالة ما سوكرين عادي قوي محاك رف وانا غرغرس قوى انا اسكال انا سوقاته حالا بركان قوله بوان قوى انا قوى فراكي قوى فراكي قوى فراكي قوى سور كقات سور سور انا وقال سور سور كقلا سلفي كان لقل انا فير مركب ها سور كاس اسلام دي ايو فكرين ترى يقوم مهم سنة سور كفيري هورتا سور كدت هذا رنك عمي سنقال ما كنت اسلام دي ما قاعد يصور لك يعني وراده نكمل هذا قاعد الشو وقبن دونا مردو وشو قبن يا ايك هتجي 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 هذا ما عندك او دغيسو دغيسو ور اله قبن يا او كوسو دواني وروك وكان بل ابي اسناد ما الى يا مسوان هلا علي هذا مش عارف دغى بس عارف مش دغى قنا بس دغى غدي بس دغى هاي بسعر انك والله والله في شو قبان يسوى لي شاتا بدر انا تك هاتنا شو قبان يسوى بدر هاي هذا ما علي ويدنا ما شاد دك سو دوي رس دل مرياو ما انا ما شاد انجي مقدشو اهد مقدشو هذا يور يور بات هاي يور يور ما لا راي وك عينا كبرني انا نينك انا يقول دل غاس غير كحنا سا يور يور ما لا حاجة شو كو قبان يسوى وش هيك دتك بعد ما يوجد تحب سو دير اف ما هو قمان بعد انك كو قبان لا وراي بركان انا كو قبان يا بعد waxaa in kana yaraa waxaan laan raawal kan waxa war raamus ma war baa ku siinaya ay siin war ay dhageyso ha maxaa kamida heesaa ku waan inta ku jiraan haye meel baa ku jirtaa ha soo qaade hal xabo noo sheeg mashee maxaa mashee waan hasta iraadara noo sheegay dadkii aakhiraa soo dadkii aakhiraa soo qaay hada noo sheegtay heesahaagee habeen war aniga isku maqaal riyaali dadka arriga waxa ay taaban yahay ku qaadaa adiga kale maxaa in isdags ku dhin waxa maxay لا مش هي بعد هو قال انا حق برا يلا شيكس حواس بدر بركل لا حتى قال يا ودوب يا عيال انا قاعد عندي ذيك باقيه waxaan sameeyay saamarka ku yiraahdo cagaar dhulka uga soo qaad halka marka maraysi isdaaji qofka ka soo degaya la sugaya ay ma tan Allah laagi sax saaxib no soo galana soo gal linka gal dawna hay oo kal hoy hoy soo wadaalana hay soo warqabnaya bas marka gala hotelki soo kaxaya hotelka lagu geenaya hotelka lagu geenaya hotelka lagu geenaya I got it!